waxyaabo badan inay soo noqnoqdeen oo keeni kara amni darro sababi kara, oo aynu ka war hayno dad xabsiyada ku jira oo muddo sanada ku dhow hadda ku jira oo ilaa maxkamaduhu yidhaahdeen waa bilaadami. Waxaanu ka war haynaa in marar badan laynagu soo celceliyey dadyow ama la qabtay oo sifa shuruucda iyo xeerarka dalka u taala aan lagu qaban. Waxaan soo jeedinayaa golaweynaha midana guddoomiye mas-uuliyiinta amniga u xil saaran inaynu sida xeerarka iyo dastuurku sheegayo shiro xidhan la yeelanno oo mas-uuliyiinta amniga u xil saaran golaweynaha la hor keeno. Ugu horreyn, ilaahay baa mahadleh. Waxaan ilaahay ugu mahadnaqaynaa in abaartii adkayd ee biyadhaamiska lagu jiray ilaahay inaga soo jebiyey. waxaanu ilaahay ka baryaynaa inuu ilaahay goobta inoo soo kordhiyo oo inoo siyaadiyo, waayo weli xilli gubeyn ku jirnaa, inaynu ilaahay mar kasta ducada raacinno oo aynaan wax ilaahay gacantiisa ku jira ka dardaar warinin ayaa minima. Marka ilaahay waxaan ka baryaa in ilaahay goobta inoo soo kordhiyo oo inta dhiman inuu insha allahu tacaala waxba kuma aha insha allahu gaadho. Intaa kadib dhowr qodob un baan isu taagayaa. Ay ugu horeyso xaaladda amni ee dalka iyo xaaladda duruufaha abaaraha ee soo jiitamay, xaaladda suuqa waa ahayn, arrinta khilaafaadka siyaasadeed ee jirta, xaaladda amni waxaa jirta oo marar badan dhegaheenna ku badatay waxyaabo badan inay soo noqnoqdeen oo keeni kara amni darro sababi kara, oo aynu ka war hayno dad xabsiyada ku jira oo muddo sanada ku dhow hadda ku jira oo ilaa maxkamaduhu yidhaahdeen waa bilaadami. Waxaanu ka war haynaa in marar badan laynagu soo celceliyey dadyow ama la qabtay oo sifa shuruucda iyo xeerarka dalka u taala aan lagu qaban. Runtii howlaha gudageli maayo soomaalidu waxay ku mahmahdaa shir looma wada unsiyo. Waxaa ka mid ah qaybo ka mid a gobolka Sanaag, bariga Sanaag, oo xafiisyadii dowliga ahaa iyo dhismayaasheenni aanu ka war hayno maanta inay xaalado kale ku sugan yihiin ee ka jiray. Waxaan soo jeedinayaa golaweynaha midana guddoomiye mas-uuliyiinta amniga u xil saaran inaynu sida xeerarka iyo dastuurku sheegayo shiro xidhan la yeelanno oo mas-uuliyiinta amniga u xil saaran golaweynaha la hor keeno. Taa waan soo jeedinayaa. Qodobka kale, xaaladda suuqa waa ahayn, runtii waa xaalad aad looga damqado. Sida xildhibaanada hore iga horreeyey ay sheegeen, waan la qabaa inay xaalad adag iyo duruuf adag ay tahay. Waxayse u baahan tahay in tala qaran lagaga gudbo oo golayaasha qaranka, hadday tahay golayaasha baarlamaanka, golaha xukuumadda, tala qaran oo midaysan laga yeesho laysugu tago. Arrinta abaaraha ee soo noqnoqotay, in guddidii abaaraha xisaabtankii ay golaweynaha hor keenaan, taana waan soo jeedinayaa. Waxaan kaloo soo jeedinayaa arrimaha abaaraha ee soo noqnoqday, in tala qaran laga yeesho oo golayaasha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda iyo aqoonyahanka dalkaba laga wada tashado sidii duruufaha xal waara looga gaari lahaa. waxaan kaloo taa ayaan raacinayaa duruufta sixirbararka. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ceebin calooshaada looma qariyo. Waxaanu ka war haynaa sixirbararku inuu shaygii $10 ahaa maanta $30 marayo, waana sixirbararaysi saaran. Sababaha ay isu saaran yihiin shidaal
مركو شدال كيما كقالي جروبي سحر بر كيسو عركة قلي وحو ساني بيها او نلوش بلا عادن كلمبر ونكا عيراش المشيمة يكو شقيا شدال كيما كقالي جروبي بيه باس يسي فوشي لعكي وحكالوك فوشي قوت الضروري جيد طيب تحن شده هدي كاي رودي دي رودي دا قواردي با لغو دك دكا قواردي وشدال با استعمالا رودي دي با حتى سدحلا وصي وحيما رئيسا ميل حاسا سيو آل وخطرا وحيما كورا حينا مالين جي دويد قدد دي لبادا قولي اما لحويني تشيدي انا انا ارين تاس هربارا كواقع ايه لكتب تشوي حقا سهربارا كمركن كيب runtii arintaasi erayna waan saxayaa halka xildhibaanadu waxa fiinto guray malaa u yahay hadallada sida saaxiibada ku badnay dawladda kamid bayna dawladda waxa la isku yiraahdaa saddexda dadhaar ee golaha baarlamaanka oo guursadeeyo wakiilada iyo garsoorka iyo waaxda fulinta marka dawladda kamid baynahay واحد فلنت كنتي وحنارك يا هاوش عاتين هاول عادو با حد وين تهي وبا حد واحد فلنت انا كاتم بضاتي حتى سيابا بقضي مالي جدول احتامر كان دراسي ايه انا بو وحن سوي تشيدين ايه لبضا قولي يا واحد فلنت با سحر برا كاين شر شر دك دقال لغاية اشو oo haday tahay waxa dalka soo galay ee soo dega wixii laga qaban karo haday tahay maxaan la soo bixi karnaa inagu ee dalkeena ka soo saari karno inta la qaran laga yeesho ma qaba runtii xukuumaddu dalisha maanta lagu koobo inaguna waxaanu ka mid nahay dowladda xukuumaddu na mid baa ku waajiba hawlaha baaxadda leh aanu aragno ayna indhaha ka qarsan karayn inay baaxadoodii intay taqaanay ay dhaaftay waxba inay isu la jeesto lama haboona waa inay talada ballaadhisaa gugasha ballaadhisaa golayaasha qaranka sidii looga tabaabushaysan lahaa kalugeed lagaa waxay u baahan tahay arrimaha shidaalku in daraasad badan lagu sameeyey hadday tahay shirkadda daraafar buura oo runtii aad loogu xamanayo inay sixir bararka qayb ka tahay oo sharciyada dalka ku joogtaana aanay cadayn hadday tahay xeedadeennu aynu dub ugu noqonno oo aynu cashuurta laga qaada calaa foosta $20 baan ku cashuurnaaya hadday kaliifaysayn cashuur dhaaf dalka lagu keeno shidaalkaba si aynu dadkeenna roodhidii lagu qaadayay saameeyey biyihii iyo mashiinadii saameeyey ay wax uga go'aan waxaan soo jeedinayaa inaanu meelo badan laga sidaalkana laga askareeyo meelaha kale hadday tahay saliidaha caanaha raashinka kale bariiska iyo sokorta iyo daliidda iyo wixii cashuur laga dhimi karo cashuurta waynu ansixinay oo daras baa la sameeyey eese haddii duruufaada gisan imaadaan waxaa qaranka u bannaan in dub loo qiimeeyo oo dub loogu noqdo marka waxaan soo jeedinayaa midana guddoomiye arrimaha in kala qaran laga yeesho oo aan waaxda fulinta ugu lagu hadlaynin waxay u muuqataa inay ka marxaladaha yaqaaneen ay dhaaftay oo u baahan tahay in xoojin iyo wax badan lagala qabto taa waa soo jeedinaya runtii arrimaha ku saabsan siyaasadda gol aynu nahay mas-uulshan baynu nahay waxaanu halkan u joognaa u fadhinaa waa run midna dafirayno xisbiya waynu ka soo baxnay aragtida xisbiyada aynu ka soo baxnay inaanu halkan ku miiskan ku adaras karaynaa ma haboona runtii waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada doodii meelaha munaasib ku ahayn duweyne inay sidaa saaxiibka xirsi oo kale apologies golaha ka siiyaan oo ay insha allahu tacaala
inagu waxaan u baahanahay inaan wax kala xukunno shuruucdeena aan sixinnay inaan cid walba ku hagno oo lagu hago oo shuruucdii lagu shaqeeyo oo cid walba qabanna inu baahannahay eese markaad adoo stagekan fadhida dareenkaagii qiimaysa aad cid la safato ama aad la safato xusbi ama aad madax xukuumaddii dacal ula safato hadhow cid ma qaban karti mana hortegi karti waxaan u baahannahay inagu inaanu waxay isu jiidno oo ciddii khaldan qabanno oo shuruucda iyo nidaamkan dhiganay lagu shaqeeyo ilaalino oo in arrimaha inagu ka odayayno odayayntuna dariiq bay leedahay dariiqay leedahay dalka waxaa u sarreeya madaxweyneha waxaa ku xigan labada guddoomiye gole brotokolka qaranka marka la eega guddoomiyaha maxkamadda saraa ku xigan iyo madaxweyne ku xigay odayaashaasi waxaa la gudboon inay tala waayeelnimo wax ku wadaan albaabada furaan waayo guriga quraaradaha ku jira waa shantaa oday aan sheegay haddii xaaladu ay farafaraysmaan ayagay wax ka xumaanayaan in suuqa joogo marka horeba aan waxayn waxba ka xumaan maayaan guddoomiyaheennu waa ka mid waa kaay hor fadhiyay maqlaya waxaan leeyahay albaabadana fura wax kasta wada hadal iyo tanaasulaad baa lagaga gudbaa madaxda xusbiyada guddoomiyaashana u yeedha annagana haddaa wax isla fahmi weydaan markaa nagu wargeliya wixii cidaa nooga baahataan inaanu idinkula garab gallo wax idinla ururinno diyaar baan u nahay eese haddaa idinkuba albaabada xidhataan arrimuhu way murgayaan cidda wax ka xumaanayaana mudana guddoomiye waa raggiina kuraasta ku fadhiya ee maamuuskii u sarreeyey qaranka ku fadhiya waxaan leeyahay tirada albaabada fura annagu xildhibaan ahaan wixii tala iyo tusaale waxaa nooga baahataanna diyaar baanu nahay waxaana nagu waajibay inaanu sharciga iyo rood maankanu dhiganna uu shaqeeyo la ilaaliyo wixii ducaducayn iyo ducafaruurana laga ilaaliyo diyaar baanu nahay taa xildhibaanadana marba wixii dee kala maarmi weydaan waxaan filayaa inay diyaar idinla yihiin inay idinla qabtaan dariiqa inu wax loo maraa waa kaa xildhibaanadana waxaan leeyahay kalsoonida laynagu qabay inaan luminin hadallada halkaa ka baxay ee ilaa shalay dhegahayagee dhegaha shacabka gaadhaya halkaa kaga dhawaajinayseen waxay luminayaan kalsoonida shacabka inagu qabo waxaa saxa markaad leedahay cid baa khaldan isagoo kula fadhiya inaad u sheegto tada waxaasa khaldan waxaad khaladkiisa u sheegto sax ma ahaase laakiin inaad miiska la soo fadhiisato qofka wax khalday waa inaad isaga u sheegtaa hortiisa uga sheegtaa waxaan ku ururinayaa marxaladaha maanta jira hadday waaheen tahay oo sida saaxiibkii cabdinaasir ka dhawaajiyo uu ka dhawaajiyay in dad xitaa ayagu dhisan kari lahaa ay ka xanima yihiinba guryahoodii ay dhisan lahaayeen iyo hadday tahay waxa la ururiyey waxaan aaminsanahay waxa la ururiyey in dadka hantidoodii waaye duruufta adagi ku dhacday loo qaybiyo waxaan aaminsanahay dhismaha suuq weyn oo casriya inaynu xeedhada qarankeena ka dhisi karno hadduu 100 milyan ku kacayo oo dollar 50 milyan ba sanad baynu miisaaniyadda gelin karnaa 2 sano dhiskaasi wuu socon karaa waxayse taasi u baahan tahay waaxda xukuumaddee fulintu saaxiib waxaan u baahanahay inaana waaxdaana inaan talada ku sii aanay la jeesin inana aan roolkeenna qaadanno taa qaran oo golayaasha qaranka iyo xukuumadda iyo guddida loo masaarina ay laysugu yimaado koox gaaray maanta anu ma aaminsani gruub gaar iyo koox gaari inay ka dabaalan karayso mana aaminsani xukuumadduna inay ka dabaalan karayso marka waxaan u baahannahay tala weyn oo sal ballaadhan oo aan ku salaysnayn
qof jeclaysi iyo laablakac iyo caadifad baynu baahannahay inaanu qarankan ku badbaadino odayaashii hore ashalay rag badan carabka ka dhawaajinayeen taasay ku badbaadin jireen. Waxaan leeyahay carabkiina ka dhowra mudanayaa waxyaabaha sharafta golaha iyo kalsoonideenna waxu dhimaya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.